meeshan buula barde iyo baladweyne intu u dhaxayso maxaa looga saari la'yahay nimankan ee qawaarijta nimankaas marka loo soo faaro mise loo soo xog dhameysto ee mi iyo magaalo laasaga soo diyaar garoobo wubiga ka gudbayaan dhowrkii maalmood oo lasoo dhaafay waxaa ka dhacay dagaalo inta u dhaxaysa baardheere iyo beerxaano dagaalka gobolku labadaas meelood ka socday dhowr maalmood oo ahaa falilaahi alxamdu waxaan rabaa inaan halkan si cad uga bogaadiyo ciidamada xoogga dalka soomaaliyeed ciidamada deegaanka oo iyagu mar waliba u taagnaa inay nimankaasi ay si cad uga hortagaan dalkan iyo dadkan iyo deegaankan ay maaragtay hameen iyo maalin ay guntiga dhiisha isaga dhigaan inaysan ku soo xadgudbin dalkii deegaankii hore loo xoreen ay ka wardiyeen midka ay hadeertaan ee gacanta ugu jirana ay ka fujiyaan waxaan leeyahay ciidamadaasi ama ahaadaan kuwa ciidanka xoogga dalka ama kuwa deegaanka ee macawisleyda waxaan leeyahay waad mahadsantihiin jazaakum allahu khayran waajib muqadas oo idin saaran oo aad dadkiina iyo deegaankiina iyo dadkiina aad ku badbaadinaysaan ayaad u istaagteen waxaan rabaa marka inaan halkan uga tacsiyeeyo dadkii ku dhintay labada ciidan halku shahiiday iyo dadkii kaga dhaawacmay waxaan leeyahay intii dhimatay samari imaan waa shahiidiin ajri xasanaad allah ka siiyo hadee qurux iyo sharafay halkan kaga tageen ilaahayna wuxuu u ballan qaaday oo janno iyo khayray heli doonaan inta dhaawacantayna rabbiga subxaanahu watacaala ha u bogsiiyo dadkiina iyo ummaddiina iyo qiyamkiina ayaad maaragtay u dhaarateen ayagaana maaragtay insha allahu aada badbaadiseen intaa markan kasoo gudbo waxa kale oo caado u ah nimankaas khawaarijta ama nabadiidka ah inay dadka maatada dhibaateeyaan sida dhacday shalay ilmo laba faamil oo hooyo iyo saddex canug ay dhashay iyo aabbo iyo saddex canug u dhalay oo gaadiid beeraha dhexdooda iyo tuulooyinka maaragtay uga kala adeeganaya inay meen ugu dad u geliyaan ku dhibaateeyaan dadkaasina ay meeshaas ku baaba'aan waxaan leeyahay samari iimaan ina lilaahi wa ina ilaahi raajicuun dadka maatada oo aabbaha iyo hooyada iyo isugu jira qoysaskaas labada qoysa ilaahay baa markii hore u qadaray iyaguna maaragtay waxay ku tageen meel oo maanta ay taariikhda ku galayaan marka faamilkaas iyo labada faamilna waxaan leeyahay samari iimaan intii dadkaas u hartay allah u barakeeyo soomaaliya iyo reer hirshabeelle iyo reer hiiraan iyo na waxaan leeyahay nimankaasi waxba iskama bedelin afkaartoodii iyo idolojiyadoodii iyo maytallaasnimadoodii iyo inay maaragtay intay ciidamadii ka yaacaanay ka cararaano wibiga ka shisha maaragtay looga soo noqdo inay hagardaamadoodii iyo dhibaatadii dadka shacabka iyo maatada ku hayn jireen ay miino dhulka u geliyaan kama xishoonayaan soomaaliyana ha ogaato nimankaasi waxaan iska dhicin iyo in maaragtay fartay qoraan lala qoro aan ahayn malaha waxaan leeyahay kusoo koobaya marka ciidamada xoogga dalka soomaaliyeed qaybahooda kala duwan ama gorgor ama guutada shanaad inta howlgalka hirshabeelle kaga sugan gobolka hiiraan iyo maamul goboleedka hirshabeelle ciidamada macawisleyda deegaankastay leeyihiin walaalayaal waad mahadsan tihiin waxa aad u dhaarateen waaye annaguna ilaahay idinkiis ilaahayna ajraad ka helaysaan dadkiina magac iyo karaamaad ka helaysaan annaga ka marka codka aan ku hadlay waa codka maamulka gobolka hiiraan doorkii maamulku lahaa oo cad oo aan lexlex lahayn waan idin soo garab istaagaynaa waan naga filanaysaan ilaahay idinkiis saacadaha ugu horeeyo oo ugu dhaqsiyaha badanna waa idin soo garab istaagaynaa waad nagu tashanaysaan awalba door abaabul iyo door maaragtay mobilizer aan lahayn isagana maaragtay iyo wixii kaloon ka geysan karna waa idinla garab taagannahay waad mahadsan tihiin soomaaliya inta taaka ka mid ah nimanka nabadiidka qabareyta ay joogaanna mujtamaca reer hirshabeelle ama reer hiiraan waxay ballan qaadayaan annagoo iskaashanayna odageenna iyo gabadheenna iyo wiilkeenna iyo gabadheenna iyo sargaalkeenna iyo ganacsatadeenna inaan dalka soomaaliya meel alla meeshay joogaan ugu daba tagno oo aan ka xorayno rabaa inaan si cad u dul istaago gaab yara wuxuu ku jiraa meeshan buula barde iyo baladweyne intu u dhaxayso maxaa looga saari la'yahay nimankan qawaarijta nimankaasi marka loo soo faaro mise loo soo xog dhamaysto mi iyo magaalo laasaga soo diyaar garoobo wubiga ka gudbayaan marka dadku waadan leeyahay waxoogaa hadda camaladii lalahaa iyo beerihii iyo xoolihii la aadana way soo gudbayaan inayna mar daba dhici doonaan bal qaadaynaa xoonkoodu meeshuu ku dhegan yahay waa naqaanaa xoonna buulkiisaa la gubaa howlgalku markaan insha allaahu wejiga labaad wuxuu noqon doonaa mid bar iyo qoraxsin baa isku mar lagu dhaqaajiyo inay wubiga laga gudbiyo ay soo noqdaan ilmo iyo maato
iyo waarid iyo abuu iyo hooyo dambe meen uma dhigi doonaan jicigoo iyo baashi inta ka dhacaysay Baldweyne iyo Maartay Wilbard inta ka dhacaysay ayaguna ku tala galaano dir in dadabkay ku jireen ya dadabkay ku jireen markaan aysan dib dambe u gali doon inay inta dib dambe u soo gudbaan qorxin tagaan looga harma dhici doonto insha Allah bi inillaahi ta'ala salaam aleekum raxmatullaahi ta'ala wa barakaatuh si dadka deegaanka ciidamada geesiyaasha qaranka iyo kuwa deegaanka la shaqeeyaan dadka ku nool deegaanada guli ay ku harsan yihiin inta fariinta u diray gudoomiyaha fariinta u diray waxa taa warninku hadaan adiga ku dhaafeen oo ilmahaaga dhaafeen oo aan dunyadaada uusan dhaafeen oo dalagaaga beertaada uusan dhaafeen hadda waxaan ka dib dhigina ka aan baab meel dambo oo anuga sikanaa ma jirto dadka deegaanka waxaan leeyahay walaalayaalow uurkoola ugaartaa la yar gacmaha isqabsano markasta oo nimankaasi shacabkeena iyo maatadeena musaafirkeena ay dhibaateen waxaan kulmi jirnay aradeena iyo cududeena iyo qurigeena iyo xoogeena marka insha Allah aan shidaal ka dhigano wax ilmihii labada faamilaha kula dhacay jicigo iyo baashi intuu dhacaysa aan shidaal ka dhigano neesh Allah iyo meeshii markaasi joogana waa inaan gudbo tagno ku dooro xirmada billaha unlimited ka adeega dhameys xawaare sare iyo qiimo jaban ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan ka dhamaaneyn muddo bil ah uga shuba ii dahab code number ka xidig 1 ibr 1 afargeys